guys, welcome back to my channel, my YouTube channel. I'd be so doing a markale as hard to that you go caliga at the at coming to high my YouTube family. So the wow at the other got to high subscribe. Wahagak awa waha an idin haya or an chalice in an idin low there go. Piso kaduan piso in kihora di kuso gubinchre channel kaiga. Wahaway and piso ad wahanum badan kubadan kanada what the mother Muslim ka. Wahawayan tabiga awa wa ona killing marka ay ku bedelno af Soomaaliga wuxuu noqonaya in dadka lagu dilo sharafta ama ba family-gu uu qofkaasi ku dilo marka uu sharaftiisa ilaashanayo hadaba qiso ku saabsan in ona killing ayaan jecelaystay in aan caawa idin la wadaago iyadoo waliba ah qiso aad u xanuun badan ka dhacday wadankaasi Mareykanka marka aad u eegtana wadamada runtii muslimka aad iyo aad ayay maalmo maalinta ka dambaysa ay ugu soo fara badanaysa waliba intii loo soo kicitamay aad loogu soo batay wadamadan aynu joogno ama reer galbeedka ha noqdaan ama ha noqdaan dhinaca iyo America ona killingkii aad iyo aad ayuu u sii badanayaa wadamada muslimka especially marka aynu ka hadalo in caawana qisada markaasi runtii aniga aad ii xanuujisay aan jeclaystayna in aan idinla wadaago idinkana waxa weeyaan qiso ka dhacday wadankaasi Mareykanka waxa weeyaan nin masri ah oo magaciisa la odhan jiray Yaasir Cabdul Saciid ayaa waxa uu tagay wadankaasi Mareykanka long time ago isaga oo markaasi halkaasi kula kulmay naagu dhalatay wadankaasi Mareykanka oo waliba isaga oo waqtigaasina ahaa 29 jir ka shaqeysanaya oo taxi driver ka ahaa wadankaasi Mareykanka ayuu la kulmay gabadhaasi Lauren Cherry Patricia iyada oo markaasi ahayd 15 years old iyada oo reerkoodu markii hore ay yiraahdeen inanteedu way tahay ku siin bayno haddana muddo kadib waxa uu markaasi reerkii ka dhaadhiciyay inuu kafaalo qaadan karo uu markaasi gabadhaasi uu isagu jeclaystay inuu guursado ay u ogolaadaan way u ogolaadeen uu guursaday anyway haddii markaasi aan idiin soo koobo saddex ciyaala ayay markaasi isu dhaleen Patricia iyo waliba Yaasir Cabdul Saciid markii ay saddexdiisii caruuraha ay waaweynaadeen especially labadii hablood ay gaareen age-ka aynu markaasi u naqaano teenage-ka ama 12 jirka ayaa waxa uu aabahood uu ku bilaabay inuu markaasi xoog uu ilaaliyo oo uu doono in ay ku deganaadaan dhaqankooda, diintooda, culture-kooda. Laakiin hablihii waxa ay u sii durkayeen dhinaca iyo wadankii ay ku nooleen oo ah wadanka Mareykanka, dhaqankii iyo society-gii iyo asxaabtoodii ayay markaasi iyaguna ay u sii durkayeen. Dabadeedna wuxuu go'aan ku gaaray in uu tii weynayd oo markaasi ahayd 16. Haddaan horta magacyadooda idiin sheego, waxay ahaayeen saddexdiisa ciyaala magacyadoodu Aamina, Sahra iyo inanka oo loran jiray Islaam. Marka tii marka labada hablood weynayd Aamina oo 16 years old ah ayuu markaasi u kaxeeyey wadankiisii hooyo ayuu ku celiyey oo ah wadankaasi Masar oo uu doonay in uu u guuriyo saaxiibkii oo aad uga weynaa. Dabadeedna waxa ay Aamina go'aansatay in aanay go'aanka aabaheed qaatay aanay la qaadanin dabadeedna way ku gacansiiday aabaheed way diiday guurkii markii ay ku soo noqdeen wadankii ay markaasi ku noolaayeen ee Mareykanka ayaa waxa ay baratay inana ay isku kalaas ahaayeen oo la oran jiray Joseph ayay baratay sheeka wadaag baa ka dhex dhacday marka aabahood ayaa waxa uu ka shakiyey inanka ay wadato dabadeedna xoog ayuu ugu fiirsaday maalin maalmaha kamida ayuu wuxuu helay note markaasi ay u qortay Joseph dabadeedna wuu weydiiyey inantiisii waxa uu noodku yahay dabadeedna waxa ay ku tiri oo ay isaga sasabtay aabaheed in ay iyadu ay isu qortay oo aanay cid u qorin markii halka ay sheekadu marayso aabahood waxa uu markaa go'aan ku gaaray in uu ka raro magaalada deganaayeen oo u raro magaalo kale oo ahayd markaasi Texas oo u jirta 20 mayl meeshii ay markaasi ay deganaayeen si uu uga fogeeyo shakiga uu shakiyey inay qof baratay ayuu ugu guuray magaaladaasi dabadeedna inantiisii kamay harin boyfriendkeeda ama saaxiibkeedii ay baratay kamay harin
waxay noqotay inay ku wada xiriiraan email waxay noqotay inay ku wada xiriiraan warqad ay soo diraan si qarsoodi ah iyada oo marka aabaheedna ay ka baqanayso iyadoo xaalku uu halka marayo ayuu aabaheed u bilaabay in uu sii bato in uu dhibaato u geysto hooyadood inuu dhibaato u geysto iyagii iyagsoo oo markaasi doonayay in ay ku adkaadaan culture-kooda diintooda iyo dhaqankooda markii ay sheekadu ay halka maraysay odaygii waxa uu noqday more and more abusive waxa uu bilaabay in uu shakigiisu sii bato in uu daba galo iskuulka marka ay tagaan in uu daba galo oo uu ilaaliyo marka ay shaqada tagaan iyagu oo markaasi ka shaqeynaya shaqooyin part-time ah waxa uu isu bedelay markaasi qof runtii aad iyo aad extreme u ah oo aan loo dulqaadan karin inuu hooyood abuse u keenay inuu caruurtiisi abuse u keenay shakigiisi ayaa sii batay meel aad u xun ayay ka gaadhay waxa uu markaasi uu doonay inuu ogaado saaxiibkeed ka uu yahay iyaduna way ka baqanaysay markii ay u dulqaadan waayeen wax yar kadib Christmaskii 2007kii ayay hooyadood waxa ay markaasi ay go'aan ku gaadhay inay caruurteeda qaadato in ay markaasi tagto magaalo in ka fog meeshii ay joogeen oo la yiraahdo iyadana Oklahoma oo uu ku noolaayeen family markaasi Joseph oo ahaa aamina saaxiibkeed ay deganaayeen ayay go'aan ku gaadhay in ay markaasi caruurteeda u kaxaysato haddaba kumay adkaysanin in ay magaaladii joogto waxa ay go'aan ku gaadhay in ay ku soo noqoto magaalada u joogo iyadoo caruurteedii markaasi ku leh hooyaday waxa la gaaray anniversary-ga dhimashadeeda waxa aan soo booqanayaa xabaashii hooyaday tirada ku darso oo waxa ay telefoon kula xiriiraysay Yasir oo ahaa aabahood oo isagu markaasi dib u manipulate gareeyay oo sasabtay hooyadood si ay hablaha ay u soo celiso iyaguna may ogeyn dabadeedna hablihii way baqeen waxay yidhaahdeen anagu ku noqon mayno aabahay wuuna dilayaa Joseph buu dilayaa kuma noqonayna magaaladii way ka dhaga adeegeen way sasabtay waxay ku jiri u tegi mayno arki mayno waxaan doonayaa xabaashii hooyaday in aan soo booqdo oo aan u tago maadaama la joogo anniversary-geedii way ka ogolaadeen way soo raaceen markii ay ku soo noqdeen taxis ayuu markaasi uu bilaabay in uu dib u baryo dib u sasabto si uu markaasi dib u soo xero geliyo oo ay u ogolaadaan in ay markaasi kula noolaadaan magaalada maalin maalmaha kamid ah ayuu markaasi ku yiri waxaan doonayaa in aan idinla soo casheeyo idin kaxeeyo suuqa idin saaro markii la gaaray New Yorkii January 2008 ayay ka yeeleen maadaama ay tahay dee maalin la dabaal degayo oo dadkoo dhamaa isu soo baxeen in ay raacaan qorshaha uu markaasi isagu u wato iyo kuwa ayagu ay ka fikirayeen farqi weyn baa u dhexeeya waayo isagu qorshe ayuu meel sii dhigtay waxa uu markaasi go'aan ku gaaray iyo waxay iyagu markaasi niyadooda ku jirtay farqi weyn baa u dhexeeya maalintaasi aan hore idinku sheegay ee ahayd New Yorker 2008 waa maalintuu u ballan qaaday in uu kaxaynayo casho geynayo tirada ku darso oo hooyadood Patricia waxa ay weydiisay aabahood in ay iyaduna u raacdo cashadaasi ay u baxayaan laakiin wuu ka diiday waayo qorshe ayaa isaga meel u yaalay aanay iyagu waxba ka ogeyn dabadeedna way ka hadhay labadiisii hablood ayuu markaasi uu gaarigii taksiga ahaa ee uu ku shaqeyn jiray uu markaasi uu ku qaaday isaga oo soo wareejiyey magaalada iyaga oo faraxsan u haysta inay casho tegayaan aabahood ay dib u arkeen aabahood markaasi ay dib ula heshiiyeen oo aad mooddo inay baqadintiiba ay ka soo yaraata ay markii hore ka qabeen uga guureen magaalada ayuu dabadeedna go'aan ku gaaray in uu taksigii markaasi u kaxeeyo meel cidla ah oo aan cidina ka arkaynin markii uu tagay meel cidla ah oo aan cidina ka arkaynin ayuu markaasi baaskoorad ula soo baxay labadiisii hablood oo gaariga saaran ayuu markaasi labadiiba toogtay aamina markaasi waxaa ku dhacay laba bullet ayaa ku dhacay isla markiiba immediately
أي يضو دمطري حتى بس هرق أو أن يضو مركي بردمان وح أي مركز يمانج كريسي إن أي وعده 911 يضو أقيلنا سا أوله إن أبهي بقي توكتي أبهي بقي توكتي أبهي بقي توكتي بليز أد مدوني أنا دينتو أيوة تبادلنا إسلام مركيبا وقصو نقضي مركي وقصو نقضي أيوة هتنا مرلبات توكتي يضو استل قيلنا سا أو تليفون كي 911 كوتشرته أيا وحي تري he's back he's back Arabic 911 what is your emergency What's going on, ma'am? I'm dying, that was over. Oh my god. Stop it! Stop it! Stop it! Silent. Waxa uu markaasii iyadana ku dhuftay xabada aad u fara badan si ay u dhimato. Gaarigii intu meeshii dhigay ayuu dabadeedna ka dhaqaaqay. Markii uu arruurtiisa dilay uu baxsaday Yaasir. ولا واي بوليس كو انبدن بي رادينيين ما دام اي هيين افيدنس ان او اسوغ هبله هي سدلي او اي اننتي سي سارا انترنال ديفاندين اي ماركاسي لا هادشاي 911 او اي تري اباهي بان دلي دابا دنا مودا 12 سنادود اه ايا بوليس كو رادينيي ايغو او قاتاي با ان او ماركاسي كو نوقدي ودنكيسي مصر لكن وحا ماشا تالا وان ايدنكو با اسليديين ايدنكيسي اسلام maxaa ku dhacay islaam waxa uu adigu u treat gareen jiray differently sida uu hablaha u gali jiray iyo hooyadood uu abuse jiray uu u dili jiray isaga waxa uu ka dhigi jiray in aanu waxba sameynin waxa uu treat gareen jiray like ilmo normala oo uu markaas dhalay 12 sanadood ee uu adigu booliska u raadinayay ay u haysteen in uu markaas ku noqday wadankaasi masar waxa qarinayay oo ku qarinayay islaam magaalada taxis inankiisi islaam ayaa markaas qarinayay iyo walaalkii sida ay markaas ay booliisku ay ina leeyihiin iyagu oo markaas lagu daray FBI top 10 liiska dadka la raadinayo oo markaas la yiri qofkii soo arka ama soo sheegana waxa uu leeyahay $100,000 At the end, sanad kanaynu ku jirno 2020-ga bishii August 7-20-keedii ayaa la qabtay Yaasir Abdul Saciid. Isagiyo inankiisi iyada oo markaasi uu ku nool yahay odaygo amaba uu ku noolaa guri uu leeyahay inankiisa Islaam. Sidaasi ayaana booliisku ku qabteen oo ku soo afjareen. baxsigii Yaasir Abdul Saciid ee qaatay muddada 12 sanadood ah. Haddaba, muxuu u dilay arruurtiisa? Sababtuna waxa ay noqonaysaa sida maskaxdiisa markaasi isaga ku jirtay waxay ahayd ixtiraam darro, waxay ahayd iyaga oo aan ahayn Muslim runa sidii isagu uu doonayay, iyaga oo qaatay dhaqankii Maraykanka. That's on a killing. Isaga markaa maskaxdiisa waxa ku jirtaa inuu u dilay tii xaqa ahayd uu isagu ku taagan yahay markaas. Oo uu isagu leeyahay sharaftaydii bay ku ciyaareen, way i dhageysan waayeen, diintii bay ka tageen, dhaqankii gaaladay qaateen. Isagoo intaas oo dhan maskaxdiisa ku jirtaa ayuu markaas isagu u haystaa inuu u dilay on a killing. Haddaba su'aasha meesha imanaysa waxa weeyaan. diinteenu maxay ka oranaysaa markaasi on a killing waayo wadamo badan oo muslim ah ayaa markaasi ay normal ka tahay oo ku dhaqma on a killing intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekadii caawa haddii aad igu cusub tahay subscribe like or comment